hay'adda cilmi Kabaal Foundation oo ka mid ah hay'adaha ka hawlgala gobolada galbeedka Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxay maanta si rasmi ah degmada Qulceed uga dhagax dhigtay waad loogu talagalay in la jeefiyo dadka bukaan jiifka ah ee ku nool degmada Qulceed iyo deegaanada kale ee hoos yimaada. Cisbitaalkani oo ay baahi weyn u qabeen bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmadaasi Qulceed, isla markaana dadka ka xanuunsada degmada Qulceed iyo deegaanada kale ee ku xeeran loo soo gudbin jiray magaalada Buurama, ayaa dadweynaha kala duwan ee ku dhaqan degmada Qulceed iyo deegaanada kale ee hoos yimaada ay si isku mid ah u soo dhaweeyeen cisbitaalkani. Madashani lagu dhagax dhigayay cisbitaalka bukaan jiifka ee deegaanadaasi ayaa waxa goobjoog ahaa mas-uuliyiinta kala duwan ee degmada Qulceed, bahda caafimaadka ee degmadaasi, odayaal, waxgarad iyo bulshada kala duwan ee ku dhaqan degmadaasi iyo deegaanada kale ee ku xeeran. Waxaan maanta dhagax dhignay halkan maanta qolkii jiifka ee isbitaalka oo inoo dhagax dhigeen Cilmi Kabaal Foundation oo ah baahi weyn shay loo qabo. Waxaan si gaar ah u taabanayaa shayyaalada khayriga ah sida masaajidka oo kale. Masaajidkaas iyagaa dhisaaray muraayadda, iyagaa saaray marmarka wejiga hore, iyagaa makarafoonka iyo afarbayrka keenay. Maxaana Nabiyullaahi Maxamed leeyahay sallallahu calayhi wasallam, man salla sunnatan xasanat fa huwa ajru faacilihi. Wuxuu leeyahay Nabigu sallallahu calayhi wasallam, waar ninka weji wanaagsan bini aadamka tuso oo wax khayra, ciddii ku raacda ajirka hesha ajir rabalaabkood uu leeyahay agoon iyagna waxba laga nuqsiqaaminin. Kolkaas sida awgeed taasa insha allah inoo dhagax dhigano tisha saddexaada. Waxaan halkan ku faahfaahinaynaa markay arkeen baahida ka jirta isbitaalka Qulceed inay dhigaan yani foundation, inay dhigaan maanta Cilmi Kabaal Foundation, inay dhigaan qoyskii reer Cilmi Kabaal. Isbitaalkaasoo loogu talagalay dadka bukaanka ee la jiifinayo inta lasii qaadayo Buurama. Hay-adda Cilmi Kabaal Foundation oo ah runtii hay-ad maxalli ah oo aada uga hawlgashay degmada Qulceed, runtii waqabadyo badan oo hore oo ahaa abaarihii qayb ka qaadatay, runtii qaybta sportiga qayb ka qaadatay, runtii oo waxqabad la taaban karo runtii degmada ka qabata, yaan aad iyo aad usoo dhaweynaa runaantii. Maantana waxaan u fadhinaa runaantii inuu isku bedesho xanaanadii isbitaal ballaaran oo ah dadka bukaan socodka ah ama bukaan jiifka ahi ee lagu nasin karo, lagu daaweyn karo, ama maxaa lagu daryeeli karo. Yaan u soconaa maanta way fulinayso hay-adda Kabaal Foundation oo ah 15 mitir oo dherer ah iyo 7 mitir oo ballaca. Waa mar aada u xus qurux badan laho. Caafimaadku waa meelaha ugu muhiimsan ee dadku ay ka tallaabsadaan. Runtiina waxa weeye Buurama oo 30 kiilomitir jirta, in qof halkan lagala cararo waa wax runtii laga xumaado weeye. Runtii wax laga xumaado weeye in la garto. Waxaan horta aada ugu hambalyeynayaa oon leeyahay guddiga Cilmi Kabaal Foundation ee gartay in dadka halkan lagu daweeyo lagaga maarmo Buurama. Ma halkani meel hooyada iyo wixii ka baxsan caruurta oo bukaan socodkaasi ama inpatient la yiraahdo wax meel la jiifiyo ma lahayn oo rag iyo dumara. Markii ay Cilmi Kabaal Foundation ay aragtay baahida halkan taala ee maalin walba ambulance lagu qaado qofkii dhibaato soo gaadha ama xanuunsada ama dhaawacma ama emergency u dhaco si loola cararo Buurama oo dee mustaafa 30 kiilomitir iyo ka badan oo wada raf aana jirta loola carari jiray, in ay macnaha ay maanta kusoo dhiiradaan soo jeeda dadkooda inu qabtaan u diyaar oo ka caajisay hadii la aflagaadiyo hadii la caayo hadii la xumeeyo mar walba u diyaar inay wax qabtaan oona ka niyad jabay. Dadweynaha reer Qulceedna waxaan leeyahay iyadoo maalinta xiritaanka xafladdu inoo ahaan doonto inay mar walba u mahadnaqaan ciddii wax u qabatay oo kor wax u qaada. Meelo badan bay Cilmi Kabaal Foundation ay ka qabatay waxyaabo fara badan. Hal mar marka la hadlayna waa maxay? Caafimaad iyo waxbarasho weeyaan. Waxbarasho waxay nagala tacaaleen hadday buugaan tahay iyo hadday kuwa agoomaha tahay oo laga bixiyo lacagtii. Siyan jasaakumullaah khayr baan leenahay ilaah iyagana. Cilmi Kabaal Foundation wax badan bay degmada deegaanka ka qabatay, haddii ay tahay xagga isboortiga, wax
waxbarashada caafimaadka agoomaha lama soo koobi karo in badan insha allah tan sii daba socotaa oo dambeyna waxaan imika foundation aad iyo aad baan ni salaamaya sidoo kale cilmi kabaal foundation ayaa tartan ciyaareedkii loogu talagalay isdhexgalka iyo dhiirigelinta dhalinyarada waxay ku soo gabagabeeyeen garoonka Haaji Daahir Stadium ee magaalada Buurama iyadoona tartan ciyaareedkan ay ka qayb qaadanayeen qaar ka mid ah kooxaha kala duwan ee magaalada Buurama uganahay garoonka weyn ee Haaji Daahir Stadium ee magaalada Buurama muuqaalka quruxda badan ee gadaasheeda ka muuqda waa laba kooxood oo ka soo jeeda degmada Quljeed oo ah kooxaasi reeda u qaabilsan waxaan halkan maanta ku soo gabagabeynaynaa ama ku soo xulaynaa xaflad wax bitaan ugu sameynaynaa kuukii uu qabtay goor gaaban hadalkeed gaaban waxaad u mahadnaqaynaa Sultan Cabdi Kabaab Foundation gudoomiyaha siyaad cilmi roobe xafladdiisa xulitaanka kubadda cagta ee koobkii Ramadaanta ay u dhigay Foundationka Sultan Cilmi Roble Furre Cilmi Kabaal waxaan Ilaahay mahadiyaa in sanadadii u dambeeyay baa koobkani ahaa mid si taxana u socda